بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شركة الجرائد وحان وطلق قلني ما دام مدبل إيه برأة لقي جوغو مركي مدفينا جمهورية ده ونو مقعابي مؤين مقعابي إنا النقضة إرقيق أقابسن أرماها سومال لان إنا بالبروشة ده سومال اللي وداغو مدادا سبل إيه بركة وحي حفيزك وقب سومي قرشيهاشي سبحايهين ودو يكون مستقبلك iyo sida aan rabno inaan qadiyadaas ayada aan u galo. Dabcan sala socotaan madaxweynaha qorshayaashiisa waxa iyo xabihiisa ugu muhiimsan oo rabo muddo uu xafiiska joogo inuu qabto qadiyada Soomaaliland iyo qadiyada minnimada dalka waxay ka tahay marka laga reebo ama laga soo tago arinta amniga arinta la dagaalanka nimanka nabadiidka ee Ashabaab arinta labaad ama awliyada labaad ayay ka tahay maadaama arintani arin midnimada dalka wada jirki dalka dhimaastirki hanaanka dowlad iska Soomaaliya intaba arin xiriir la leh ay tahay ahmiyadda inta la eeg ayaa runtii ayay leedahay arin sahlan ma aha runtii arin aad iyo aad u culus waaye arin habeen iyo maalin ku qabsoomi karta ama lagu dhameyn karo ma aha maxay yeelay 32 sano ayaa laga joogaa markii Soomaaliland ayada dhankeeda ay kaga dhawaaqday inay Soomaali inteeda kala ka go'day marka 32 sano wiilki maalinta dhashay ama da'diisu ay ka yareey 10 sano maanta waa nin talada iyo go'aan qaadashada qayb ka ah wiilka asaga marka oo ama xilliga dhashay ama xilliga da'diisu ay yareyd maantana taladii qayb ka ah ma sahlana sidii go'aano degdeg ah iyo aayo degdeg ah loola gaari lahaa waxay u baahan tahay arrinta iyada ah dhabar adeeg waxay u baahan tahay arrinta iyada ah in shaqo iyo hawl habeen iyo maalin ah lagu bixiyo waxay u baahan tahay wada hadallo iyo xiriir iyo shaqo joogto ah ayay u baahan tahay marka anagoo runtii ka duuleyna ahmiyadda guud ee arintaa leedahay anagoo ka duuleyna culayska iyo miisaanka iyo mugga ay leedahay iyo waxay u baahan tahay ama waqti ah ama juhud ah xoogeeda waxaan muddadii hadda aan jirnay ama xafiiska jiray runtii ka shaqeynay inaan dejino mabaadi qorshayaal iyo barnaamijyo aan rabno hawsha ayada aan ku wajahan dabcan hadafka koowaad ama ugu weyn ama ugu muhiimsan aniga la ii magacaabay ama waxa aan shaqada aan u taaganahay waxay tahay baadigoobka ama dib u baadigoobka midnimadii Soomaaliyeed anagu marka shaqadanada iyo hadafkanaga iyo waxaan u taaganahay xafiis ahaan iyo qof ahaan intaba waxay tahay inaan ka shaqeeyo geed dheer iyo geed dhowba aan u fuulo sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dib ugu midoobi lahaayeen midnimadaas oo ku imaaneysa wadahadal midnimadaas oo ku imaaneysa wadaxaajood midnimadaas oo ku imaaneysa isqancin ee aan marnaba ku imaanaynin xoog iyo ismuquunin intaba aan ku imaanaynin waxaan runtii mabda' koowaad noo ah anagu hawshaan ku shaqeynayna inay tahay dib u baadigoobka midnimada Soomaaliyeed waxaa mabda' labaad noo ah in Soomaalida inteeda kale ay wada jirtaahay isku ra'yi ka noqotaahay ama ay ka noqoto arinta dib u baadigoobka Soomaaliland iyo dib u midaynta dadka Soomaaliya in isku ra'yi laga noqdo in wada hadalladu ay noqdaan wada hadallo Soomaaliye Soomaaliye maxaa yeelay annaga walaal ah annaga isku af ah annaga isku dhaqan ah annaga isku diin ah annaga wixii na dhex yaalaahay ina dhex yaalaan waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isfahmi kara waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isqancin kara waxaan aaminsanahay inaan nahay dad wax badan isla qaadaa dhigi kara isla najiijidi kara marka waxaan anagu runtii jecelnahay aad iyo aadna noogu weyn in wada hadalladu ay noqdaan ama waxa wada hadalka uu noqdaa wada hadal Soomaali iyo Soomaali dhexmaraay cidii kale laga maarmi waayaana inay u noqdaan wax fududeeyaal inay noqdaan anugu aan aad iyo aad aan u jecelnahay waxaan kaloo runtii anoo arrimahaas ka duulaayo
qorshaha ugu weyn oo aan leenahay ay tahay in qadiyadda Soomaaliland ay noqoto qadiyad qaran ama issue uu noqdo issue qaran inuu noqdo inuusan noqon issue iyo qadiyad qof iyo labo iyo saddex ay gacanta ku hayaan ama ay taladeeda iyo qorshaheeda ayaga oo kaliya ay leeyihiin ama ay ka warqabaan inuusan noqon wax Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Cabdikariin oo ergeygii uu isaga magacaabay kaliya ku eg inuusan noqon inay noqotahay qadiyadu qadiyo intaas ka gunba ballaaran wada tashi laga geliyaahay dhammaan qaybaha bulshada ee Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedada iyo cid walba oo looga maarmi waayo wada tashigaasi in la geliyo maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku maamulaa xagga la geel waxa gunta hoostiisa la geliyaa waa ka weyntahay qadiyadani waa qadiyo mug weyn waa qadiyo aad u ballaaran waa qadiyo la rabaahi in dadka Soomaali oo dhan ay ra'yi iyo fikir iyo caqli intaba ay ku yeeshaan oo caqligoodii iyo fikirkoodii ra'yigooda ay ku biiriyaan annagoo marka arrimahaas ka duuleyna runtii waxaan xafiis ahaan dejinay qorshayaal iyo istaraatiijiyaal arrintaas ayada ah aan ku galayno waxaan qorshayaashaas iyo istaraatiijiyaal muddadii dhoweyd aan la wadaagnay madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba ee ugu horreeya oo aan runtii taalacsiinay ama aan tusnay sida aan rabno hubash inaan ku galno sida aan rabno inaan ku daadihino iyo sida aan rabno inaan ku wajahno iyo waxa lagama maarmaanka ah ee aan u baahanahay intaba waa la wadaagnay muddadii marka bisha iyo barka ahayd ee aan runtii shaqaynaynay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah kow annagoo madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan la soo yeelan la yeelanay wadatashi annagoo wadatashi la yeelanay qaybaha bulshada annagoo wadatashi la yeelanay qaybaha ee qadiyada sida gaarka u qusaysay aan looga maarmin annagoo wada tashi la yeelanay qaar ka mid ah dalalka gobolka qaar kalena runtii ay noo dhiman yihiin annagoo wada tashi la yeelanay beesha caalamka qaybaheeda kala duwan iyo annagoo runtii ku howlaneen welina bartanka uga jirna sidaan xafiiska ergeyga aan u dhisi lahayn dabcan marxaladii hore qaabka wada hadalka loo geli jiray waxay ahayd guddiyo kala duwan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka socdahay in la magacaabo marka ay wadahadal soo dhow yihiin marka ay wadahadalku dhamaadaan ay guddiyadaasi kala tagaan laakiin hadda approach-ka la qaatay oo ergeyga loo magacaabo waxay tahay qadiyadan maadaama ay tahay qadiyo culus oo aan habeen iyo maalin ku dhammaanayn una baahan shaqo joogto ah iyo howl joogto ah u baahan qaabka loo shaqeynayo hadda iyo approach-ka loo shaqeynayo ergeygan loo magacaabo waxay tahay inay qadiyadan yeelato xafiis iyo institution daa'ima inay yeelatahay secretariat-keeda leh qorsheheeda leh maaragtay midkigeeda leh si howsheeda u noqoto howl joogto ah oo mar walba xogteeda iyo shaqadeeda la wada og yahay si ay u noqoto waxaan insha allahu tacaala marxaladda dhow iyadana wada tashi u aadi doonaa dowlad goboleedyada annagoo rabna inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee dadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaa jooga rabnana inaan ka ururino ra'yi ururin ayaga dhankooda waxaa kaloo noo qorsheysan inaan la kulanno baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo weydiineyna waxa fikirkoodii iyo ra'yigoodii aragtidooda ay yihiin si ay noogu biiriyaan waxaas oo dhan aan u sameynaynaa waxay tahay in qadiyadu ay noqoto aan horta mugeedii iyo xajmiga ay leedahay aan siino ayna noqotahay fikirkeedii ra'yigeeda fikir iyo ra'yi wada Soomaali oo idil ee qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaateen lena wada leeyahay inay noqoto waxaad ogtihiin maanta waxay ku aadan tahay 32 sano maalintii ay walaalaha reer Soomaaliland iskood ay ugu dhawaaqeen inay dalka Soomaaliya intiisa kale ay ka go'een anoo marka arintaas ayada ah iyo munaasabadaas iyo duruuftaas jirtaahi ka faa'iideysanaya waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan walaalaha reer Soomaaliland hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiin iyo shacab intaba walaalayaal annaga runtii waa qadarin karnaa ama waa dareemi karnaa dareenkiina waa qadarin karnaa waana dareemi karnaa waxyaabaha runtii aad gocanaysaan iyo xaaladiina sida ay tahay intaba iyo sooyaalka jira intaba aadan u dareemi karnaa laakiin waxaan aaminsanahay inaan marnaba dadka Soomaaliyeed aysan kala maarmin dadka Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ah inay isku soo laabanayaan midoobayaan wadajirkoodii iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maadaama
dadan kale maarmin aanahay maadaama dad walaal iyo dad ehela dad wax walba ka dhixayaan aanahay waxaan rabnaa xariga in aan tuugista laga badin nin walba uu yaqiinsado in waagu maalin uu bari doono in runtii laga fogaado wax kasta oo wada hadalka iyo isfahamka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka ee mustaqbalka waxa la noqon doono dhaawacaya in laga fogaado mar walba in hadallada midka u wanaagsan la xusho ayaan runtii ku baaqi lahaa waxaan ku baaqi lahaa in aan iskugu nimaano wada hadal iyo wada xaajood aan ku baadigoobayno midnimadanada iyo wadajirkanaga aan dib ugu baadigoobayno runtii waxaan jecel nahay wadahadallada insha allahu tacaala bilaaban doona inay noqdaan wadahadallo diiradda lagu saaro waxyaabaha dhabta ah ee jira waxyaabaha dhabta ah ee la isku hayo maaragtay xalkana soo dedejin kara in diiradda lagu saaro maxaa yeelay haddaan waxa dhabta ah ee jiraahi iyo waxa xaqiiqada ah aan laga wada hadlin dee wax kale waxay noqonayaan in dad milil korkiisa dhayaya ayaan noqonaynaa marka annagu runtii waxaan jecel nahay insha allahu tacaala wadahadalladu waa bilaaban doonaan gooray noqotaba in wadahadalku uu noqdaahi in si fiican loogu daadegaahi waxa dhabta ah xalka soo dedejin kara iyo iishuuyada dhabta ah ee la isku hayo in aan runtii u daadegno aanna ka wada hadalna ayaan insha allahu tacaala jecel nahay aan kaftame madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore mar uu baarlamaanka Soomaaliland u jeedinayay khudbad ayuu isagoo la garnaqsanaya garaad jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yidhi Soomaaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay marka dee wixii ay adeerka iyo aabbaha ay soo saxiixeen dee hal maalin baan waan isaga baxaya waan ka tegayaa dee gar ma ah marka waxaan rabay inaan ilaahdo madaxweyne Muuse Soomaali waxay tidhaahdaa waxaa jirta gar aan naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Soomaaliland idinkaa waxaa ku lahaydeen go-aan go-aan la wada qaatay ayay ahayd go-aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya oo dhan istiftaa loogu qaaday dee hal maalin waa isaga tagna waa isaga baxnay ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama macquul u ah inay tahay ma filaayo waxay u baahan tahay waxaas ayaga ah xag iyo xagaba in laga wada hadlo la isku qanciyo ayay u baahan tahay marka runtii mar walba dadku waa la doogayaa la dacaroon baa la yidhi waxaa loo baahan yahay dadku inay wada hadlaan wada xaajoodaan isqanciyaan anugu diyaar waxaan u nahay mar walba inaan isqancinno xag iyo xagaba inaan isqancinno wada hadalno maaragtay wax walba oo dhexdeenahana aan ku dhamaysanno wada hadal iyo aan ku dhamaysanno colaadda iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood run ahaantii aadan oga xunnahay waxa ka taagan magaalada Laascaanood dagaalada iyo colaadda iyo barakaca iyo dhibaatada ka taagan aadan oga xunnahay runtii dhibaato aad iyo aad u mugweyn ayaa magaaladaas ka jirta haddee tahay mid bini-aadamnimo haddee tahay mid amni haddee tahay mid siyaasadeed intaba ayaa ka jira waxaan jecel nahay runtii kuna baaqaynaa in colaaddaas ayada si degdeg ah loo soo afjaro in loo dhego nugulaado baaqyada nabadeed ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaya dowladda Soomaaliyeed ka imaanaya cid walba baasha caalamka intaba in loo dhego nugulaado in runtii dadaalada odayaasha dhaqanka maaragtay ay wadaan ognahay inay Laascaano ayna tageen haddana magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin in dadaaladaasi loo dhego nugulaado xabadda la joojiyo wadahadal la isugu yimaado ciidamada la kala qaado si kasto oo aynu isku dilnaa waxaa xaqiiq ah
marka ugu dambeysahay inaan noqon doono dad heshiiya inaan noqon doono ayaa xaqiiqa marka saa daraaddeed haddaanba marba heshiin marba aan heshiin doono waxaa wanaagsan inaan hadda wiilashu aysan naga dhiman inaan hadda dhibaatada lasii waasicin ayaa fiican mar labaad mar saddexdaad umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.